بسم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبت قالي كل حلو يوتيوب شانل كان فيس بيج كنا يغلبه قفل بفيديو ان قاعد ما انت كل يوم ينزل كين ولا ليه يجوا وحن يكسر وين اسم راجع هديت عمل كوري صد اركس فيديوز كان مقاله دن يولي برام شدين وحن كعصرينا ان شاء الله دي لازمو شانل كسبسكرايب كريدو فيديو ولا كريسو ان شاء الله دي لازم شير كريسو سيدو كرن كومنت نور افتاد دن هيس واحد سلام سلام حتى سؤال ما قفته ان شاء الله وحن سدي دونا ان كجوال مشاهدين باذن الله الكريم ان اصحابي فيديو ودنبيسياد اكسونتين aan waxaan balan qaadinaa su'aalihiina insha Allah hadii la dib u fiiri doono sidoo kale aan process ka green card lorry aan ka hadli doono mid kamid ayaan wadaa insha Allah hadii aan ka kalana waa diyaar waaba sameeyo already xilliga ku haboon oo kan aad ka bogataan ayaan isaga soo dhig doona insha Allah hadii laadmo aan marka waxaan rabaa inaan isla fiirino oo isla aragno insha Allah hadii laadmo su'aalaha aan aad iga soo weydiiseen fiidiyowga hore oo wixii macnaa maxaa laa mugdiin kaga jiro aan sidoo kale insha Allah hadii laadmo waxaad ogaatiin su'aal haduu qof soo weydiiyo halkaas qof kaliya calaashaan aan ma sameeyneyso hadii lagu jiraa su'aal kale document noocay la iska rabaa documentiga la iska rabo oo green card lorry laga rabo qofka apply kareysanaya ama qofka apply kareystay interview marayo aan qof walba ayay tahay inuu ogaado qof walba ayaa u baahan calaashaan inuu ogaado marka su'aalaha nala soo weydiiyay وقف انكو معناه محلها كوكوبان ما تابان انه كواس معناه محلها شخصي ايان قف كوكي جوابينا لكن كوا سي چمع ايقا وضد كورنا سامينا ايان ربا ان شاء الله ديلا من كجوابو اسلا صعود ونكسر ان شاء الله ديلا حسلا ارك دونا سوالي سوى ديزين كاسوا چانل كينا مركز اساس داد يقول سو باري كرتا ان شاء الله ديلا مدي ادربتين ادركتو ان اداد لين ادربتو ان فيديو ويسكي ادربتين ادركتو ان شاء الله حقا ايان كل فدونا kadibna fiidiyoogii ugu dambeeyey aan soo dhignay ayaan fiidiyowski ayaan su'aalihiisa insha Allah eegi doonaa biidhi Ilaahay Kariim. Okay. Ay siinta ugu gudbisana maya. Waa ka gudbinaa insha Allah. Okay. Marka waa kana su'aalihii aad iga soo weydiiseen insha Allah hadii laad marto website-ka waa ka sawan idin soo dhigo website-ka saxda ah waa ka. Haddii ku dhufato hadda linkigaas oo kale wuxuu geynayaa website-ka saxda ah ee laga apply garay salaan maarta. Kadibna waxa ku dhufanaysaa begin entry-gaas. life ina soo galo oo in tuso ayaan isku dayi doonaa sida loo xareysto laakiin hadda bal su'aalihiina aan ku sii socono insha Allah hadii la idmo qofka ugu horreeya wuxuu yiri raagi su'aal anigoo primary school ku buuxiyey ayaa la doortay ayaa la doortay tusaale maxaa la iga baahan yahay warkaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad keento khibrad shaqo inaad keento oo laba sano inaad keento oo weliba shaqooyinkii la rabay ah insha Allah hadii la idmo shaqooyinka si gooni ayaan u hadli doonaa biin daal kariim marka hadda waxaan ku arkaanaynaa in su'aalaha soo weydiideen su'aaluhuna aad ay muhiim yihiin sida aan idin sheegay in hal qof uma aha ninkaan uga jawaabay laba sano 2 years oo experience ayaa laga rabaa bro waa sax ninkaas si fiican uga jawaabay insha Allah marka su'aashaas ay tahay haddii aad primary school aad haysato oo school-kaagu primary uu ku eg yahay oo aadan high school-kii aad dhameysanin waxaa laga rabaa khibrad shaqo oo laba sano laga rabaa okay yarkaan wuxuu dhahay tusaale kale ninkaan kale hadda wuxuu dhahay aniga iyo xaaskaygu mid kayaba dhinac buu u xareysan karaa miya calaashaan saas ujeeda aniga iyo xaaskaygu mid kanyaba ama mid kasta oo anaga naga midahu ma dhinac ayuu xareysan karaa haa intay iyadu xareysato ayay adigana isboos ahaan ku sheegi kartaa ku dhigi karaysaa ninkayga jiro kadibna saas iyo calaashaan isku raaci karaysaa haddii iyadu soo baxo adiguna waad xareysan kartaa iyo sidoo kale waxaad dhigi kartaa xaaskayga ayaa jirto marka saas ayaad iyadana ugu darsan karaysaa marka laba fursadood ayaa leedihiin ayay ka dhigantaa ma fahanti haddaad isleheed calaashaan hal mar unbaa la xareysan karaa okay green card lorry marka labada dhinacba waa laga xareysan karaa walaal asalaamu calaykum walaal haddaanan caasimada ku dhalan maxaan ku qorayaa isdaasna maarar haddaad ku qoran waxaad ku qorataba kaba soo qaad salaxley ku dhalatay salaxley aan ku dhashaa leedahay oo meesha waxaa ku qoraysaa salaxley gobolkii markaad kasoo jeedaad ku qoranaysaa hood ayaa ku qoranaysaa ceelbuur ayaad ku qoranaysaa dhuusamareeb ayaad ku qoranaysaa caasimad kuma xirna calaashaan ceelkii yaraa aad ku dhalatay magaaladii baadiyihii meesha yaraa tuuladii yaraa aad ku dhalatay ayaad ku qoran karaysaa haddaad rabtid marka wax dhiba ma laha okay ninkan wuxuu dhahay waxaad kasoo hadashaa shuruudaha shardiyan looga rabo shuruuduhu waa laba shardi uun wax weyn maaha labada shardi waxaa waaye barnaamijka horta marka hore oo aad xareysanayso cidna shuruud kulama daba taagno kuma dhahaysa calaashaan aawo shardigii cidna kuma leh marka hore waa iska xareysan kartaa markaad xareysato kadib ayaase waxaa lagaa rabaa warkigaas fiiri ah ayaase waxaa lagaa rabaa inaad keento laba sano khibrad shaqa ah ama high school waxbarasho meesha ugu dambeysa ay tahay haddaad jaamacad haysato haddaad master haysato haddaad b h d haysato
waa bonus waa wanaag kale laakiin waxa ugu hooseeya laga rabaa waa high school markaad waxbarasho rabto inaad ku dagaal tagto oo aad waxbarasho rabto inaad calshaan barnaamijka shuruudiisa aad ku fuliso waa high school high school wax ka yar lama ogolo lamana consider gareynayo ama lama tixgelinayo ebi tixgelin kale oo macnaha maxaa leh haddii aad luuqada taqaano waxaas waa caadi sidoo kale diplomooyin ay dadku bartaan diplomooyinkaas waa la tegi karaysaa waayo diploma waa wax macnaha maxaa ladhahay shaqo lagu qabsan karo oo wax lagu qabsan karo okay okay legend walaal waxaan ku jiraa secondary school form 3 anaan ahay maxaan ku buuxsadaa waxaa ku buuxsataa high school no degree ku buuxso waayo hadda weli ma haysatid ayay ka dhigan tahay high school no degree waxaa loo jeedaa high schoolkii ayaa ii socdo welina ma dhammayn soo ma marka high school no degree ku buuxso saas ayaa ku wanaagsanay okay high schoolkana on time ayaa dhammaynaysaa sababta aan saas u leeyahay waxaa waaye bahalku laba sano ayuu socdaa soo ma ama hal sano ayaadba sugaysaa marka waaba dhammaysaba high schoolki already marka dhib ma laha haddii intaad waxbarasho bilowdo hadhowti markii documentiga lagaa rabo oo aad safaarad tagtada documenti kala geyso wixii aad markii hore ku apply garaysa maan wax kale haddaa geyso dhib ma laha waayo qofku waxaa la yidhi calshaan inta green cardkan kaa dhamaana waxbaha baran waxbaha shaqaysan micnuhu sidaa maa intaa kadib aan dhameeyaa dhihi kartaa xitaa haddaad guursato markii aad xaraysato adoo single haddaad ku guursato markaad DS260 buuxinayso waxaad dhihi karaysaa xaasaan lay waayo kadib qofku wax way ku dhici karaan laakiin shuruudiyaa lagaa rabaa inaad soo buuxisaa certificate-ka waa inaad keentaa oo guurka waxaasoo dhan waa inaad keentaa ma fahmaysaa marka qofku wax waa ku dhici karaan qofku istaarig ma ahan qof waxba kuma dhici karaan noloshaad wax iskaan bedeli karta suurtagal ma noqonaysa dee walaal shahaada somaliland miyaa layga aqbali karaa yes shahaada somaliland horaan uga hadlay shahaada somaliland shahaadooyinka kale way ka duwan tahay waan idin tusay haddaad rabto inaad wax badan ka ogaatana videoga waa daaban kartaa kale waxaa ugu hadlayaaba mainly waxay ahayd shahaadada somaliland shahaada somaliland dowladda maraykanku meel kasta oo ay documentiga soomaaliya documenta soomaaliya la xiriira baasaboorka shahaadooyinka marriage certificate-ka waxaasoo dhan marka laga hadlayo waxay raacinaysaa markay ka hadlayaan documentska soomaalida comment yari raacinayaan oo ah ogeysiis documentiga ka yimaada maamul goboleedka sida ay igu leeyihin waayaa maamul goboleedka somaliland waa mid ka wanaagsan kuwa soomaalida inteeda kale saasay raacinayaan meel walba okay warniyo adiga miyaa waa lagu waayey okay waa iskeenay kulleyb waxaawaay waxaana kala geeyey waqtiga intaas waxaan ahayn horta ma haaya waa may intaas waxaan ahayn ma haayo okay soo laabasho wanaagsan okay isku soo noqod wanaagsan asxaabay qofkan muxuu lihi anigu form 3 ayaan ahay waxaan ku buuxiyey high school no degree waa sax qaalid oo kale wuxuu ku buuxiyey high school no degree because high school waaye high schoolka weli wadaa soo ma marka high schoolka markii aad calshaan dhammaysay kadibna safaaradda waxaad ula tegaysaa documentskaga ayaad ula tegaysaa issue kaloo soo noqnoqdo tusaaloo kale waxaa ka mid a websaiteka nasiya websaiteku waa kanaa ma fahanteen websaiteku waa kaa haddaad inta ka arki karayso oo kaa halkaasaan ku qoray mar labaadna insha allah haddii leedma waa soo biin karay doona oo aniga hadda koobiyeynaya videogan hoostiis ayaan comment ay kusoo qori doonaa insha allah haddii leedma okay dad waxaa jira ilaa hadda aaminsanba inuusan barnaamijkan wax jira ahayn oo calshaan tusaaloo kale whatsappkao kale igala soo hadlayo barnaamijkan wax jira ma yahay aduu qof ku baxay ma aragtay isuu weydinaa maya anuu qof ku baxay maaba arkinba laakiin anaa ku baxay anugu anaa kuu xaqiijinaa taas barnaamijkaas anaa ku imid waa barnaamij jira waa wax jira marka beginning interview-gaas oo kale aad ku dhufanaysaa tusaaloo kale markaad xaraysanayso kadib nambaradaanaa gelinaysaa orj inaan live soo galaan isku dayi doonaa insha allah hadii laadmo r t v okay marka informationkaaga aad gelinaysaa tusaaloo kale hadda haddaan dul istaagna bahalkan tusaaloo kale last name first name dadka soomaalidu ma yaqaaniin last name first name magacyadu uma kala lahaa badankana waxaan maqnaa given name iyo wax noocaas aan maqalnaa waxaas iska dhaaf last name-ka anaa kuu sheegaa waa magac awowahaaga oo siduu u qoraya magac saddex soo baasaboorka kale kuguma qorna ama documentska kale kuguma qorna last name-ku waa magacii awowe ee aad ku qoran lahayd documentigaaga aad ku qoran lahayd marka waa inaad iska xaqiijisaa first name-ku waa kaaga kan adugu aad iska leedahay shaqsiyan aad kaa leedahay waaye haddaad maxamed tahay maxamed waaye middle name-kuna waa magaca aabahaaga marka ha ku wareerin meeshaas ha ku wareerin taariikhda meelahan inaad kala doorato waa qasab taariikhda markaad qorayso waan idiin sheegay bishaa horeysa america waa calshaan american format uu hadda u dhigan yahay
bisha horeysa bisha sideedaad aad leedahay bisha shanaad aad leedahay 16-deeda tusaale kale ama 15-deeda waxaan dhashay 1984 saasoo kale u gashanaysa mafahan magaaladaanu waa qofkii su-aashiisa weydiinayo haddana caasimada waddankaas ku dhalan maxaan samaynaa waxaa si gashan kartaa dhagax buur inoramin maa wax maashi waxaa ku qoraysa waa variable waa wax calashaan oo kooban maahan oo wax yar aa geli karaysa bis marka waa variable waxaad doontaa geli karaysaa magacaad doonta hadaad rabto magacaagaad ku qoran karaysaa meesha laakiin magacaaga qof walbaa fahmaya calashaan inaysan aysan logic ahayn tusaale oo kale waddankii aad ku dhalato kale soomaaliya aa ka socotay soomaaliya haddii aad ku dhalatay dhibaata kugu keeni mayso oo wa caadi okay hore u soco baasaboorka intaan oo kale halkaas ayaad gelinaysaa baasaboorka xaggan ayaad kasoo upload garaynaysaa waa taqaanaa magacii aad kula safe garaysata kombyuutarka horaad u soconaysaa kadib adresyadaanu care of tan waa magacaago saddexan isaga qor meesha isaga qor aniga care of calashaan waxaa loo jeeda ayaa jooga meeshaan oo mailiska qabanayo oo guriga yaa iska leh marka waxaad dhihi kartaa care ofku waa adiga magacaaga iska gasho leewankan waxaa iska tiraa tusaale oo kale waxaa joogtaa haba dhagax buur dhagaxbuur banaadir may ku taale dhagax buur banaadir ba iska dhahada waxayna waa iska tusaale saasun baad ku qoraysaa meeshaan option halkay ku qoranta isaga tag magaalada ka tag dhagax buur isaga qoro waa mailin address waxaan qoreyna hadda mailin address iyo waxaa kala jira iyo waxaan arki doona insha allah waa arkaynaa meeshaad ku nooshahay badanka america meeshaad ku nooshahay iyo mailin addresska kala duwan dadka qaar qof kasta kale ma duwna anoo kale iima kala duwna laakiin waxay ku kala duwan yihiin mailin addresska iyo meesha aad ku nooshahay oo adigu aad ku nooshahay addresskeedu waxay ku kala duwan yihiin dadka qaar waxay kasoo boosto kasoo furta a boosto soo furta oo box soo furta ama box soo furta oo kasoo furta box of post officeka kasoo furta marka meeshaa wuxuudi loogu dara isbuucii labadii isbuuc maray tagayaan wuxuudii kala soo baxaan okay sidaan idin sheegay tusaale oo kale postal codekan soomaaliya oo kale ma laha marka waxaa isaga qoraysaa maxba waa ku qoraysa yaan dhihin in active ayaad ka dhigaysaa no postal code meesha ku qoranta ayaad ku dhufanaysaa kadib mailin addresska ku socda waddankii aad gelinaysaa soomaaliya oo kale aad gelinaysaa waa kana sidaan idiin sheegay country where you live soo ma ahayn kii kalena wuxuu ahaa mailin addresskaaga okay marka waddankaad hadda ku nooshaa ethiopia noqon karaa uganda noqon karaa waddankaad ku dhalatay maaha numberkaaga caadiga ayaad xaggaas gelinaysaa haddii aad doonto haddii kalena waad kala dooranaysaaho emailka ayaad gelinaysaa emailku optional maaha laakiin numberka waad iska geli karaysaa waa optional laakiin emailku optional maaha you have to have an email email waa inaa haysataa okay emailka laba mar gelinaysaa waxbarashada meeshaani marka uu warku ka taagnaa primary only marka hataa tahay waa inaad laba sano khibra shaqa haysataa high school no degree haddii aad tahay by the time aad interviewga marayso high school no degree haddii aad tahay xilligaas aad interviewga marayso haddii aad high schoolka aada dhameynin waa inaa iyadana laba sano khibra shaqa haysataa high school haddii aad tahay uma baahnid laba sano khibra shaqa vocational school waxaa loo jeedaa calashaan waxyaabo tusaale oo kale aniga wax oo skill caadiya oo lagu tababaray skill caadi oo lagu tababaray oo aad adigu ku shaqaysanayso computer training oo kale ls aqoonsan yahay dee some university course waxaa loo jeedaa jaamacaddii aan bilaabay laakiin ma dhameen course xoogo course aan qaatay university degree some graduate level masterkii aan bilaabay laakiin weli ma dhameynin master degree some doctorial doctorate courses waa phd aan bilaabay weli ma dhameynin doctorate course waa dhameeyey ka dhiganta doctorate degree waa dhameeyey ayay ka dhiganta halkaan imaane ma guursatay maya ama haa haddii aad guursatay waxaad leedahay waan guursaday xaaskaygiina maraykanka ma joogto tusaan oo kale waan guursaday xaaskaygiina waxa waaye maraykanka ayay deganaa shakaysataa ama dhalasho kaysataa waa divorce ugu dhacay waa liiga dhintay legally separated legally separated anu maba naqaano iskaba dhaaf okay marka marka xaggaa marayso caruur meeqaa leedahay haddaad single tahay siiraa leedahay haddii aad caruur haysato laakiin bage kale ayuu ku siinaya caruurta geli xaaska geli waxaasaa lagu leeyahay okay laakiin haddii aadan single ahayn haddaad laakiin aad single tahay intaana kugu filan kadib waa diraysaa saas ayay ku dhammaanaysaa insha allah marka asxaabay daaqadaasna xoogo waan ka hadalnay insha allahu haddii ilaahay idmo waxaan soo samayn doonaa video waxaan kasoo samayn doonaa processka oo dhan ayaan insha allahu video kasoo dhigi doonaa khayr baan idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu